munaasabada soo qaban qaabiyeen mas'uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee kulmiye gobolka Togdheer iyo sidoo kale xubayaha xiriirka gobolada iyo degmooyinka Nagiib Maxamed iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka Togdheer Muqtar ayaa ka dhacday hotel Haase magaalada Burco munaasabadana waxay mid lagu taageeray nabadda Soomaaliland iyo jiritaankeeda ayaa waxa ka soo qayb galay xildhibaano dhalinyaro haween iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Hassan Cali Maxamed waxaan wareentii halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta kala duwan ee xisbiga xaakimka talada haye kulmiye oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabaddu waalidiin mahadnaqayaa ka soo qayb galayaasha xafladan dhamaantiin halkaan markan dhaafo caawa xafladeenna waxay daaran tahay xoojinta nabadgelyada Soomaaliland goboladeeda kala duwan iyo shacabkeeda oo dhan halkudhugga maxay ahayd caawa aynu xafladeenna isugu nimina waa nabad baa naas la nuugale haddaanu nahay xisbiga kulmiye waa xisbiga horumarka iyo midnimada qaranka waa xisbiga maxay ahayd ee ogtihiin horumarkii intii uu dalka xukumeeyay uu gaarsiiyey maantana difaaca qaranka iyo horumarka iyo diyaar u yahay nabadda gudaheenna inaynu ilaashanno cadowga dibaddeennana iska ilaalino ayaynu u baahannahay diyaarta nabadgelyada sidaa awgeed waxa weeyaan waxa loo yaqaana nabaddu qof walba muhiimad gaara bay u leedahay iyo mudnaad gaara qarankeennana waxay u leedahay muhiimad iyo mudnaad gaara beryahan dambe waxaa yar jirjira meel bilaadan joogo qadar ilaahayna lama waayo dhacdana kama dhici weydo ee gobolkeenna Togdheer waxaa ka dhacday barrowato shaqaaqa yar koonfurta galbeed ee gobolkeenna Togdheer si wanaagsan oo qurux leh oo milgal oo maamuus leh ayayna ugu dhammaatay madaxweynaha qaranku waa ogeedeena habeenkii shaqaaqadaas maalintii bilaatay habeenkii wuu inoo yimi isagoo maxay ahayd danaynaya nabadda iyo mudnaanteeda iyo qaranka maxay ahayd mudnaanta iyo muhiimadda ay u leedahay kadibna waxaa joogay wasiirro ku raagay xildhibaanadii qaranka ee kala duwanaa haddii golaha guurtida tahay haddii golaha baarlamaanka tahay haddii golaha deegaanka ee Burco tahay dhammaantood way ka wada qayb qaateen si gaarna waxaan ugu mahadnaqaynaa odayaashii labada beelood oo iyaguna maxay ahayd karti iyo mas'uuliyad aad iyo aad u fara badan muujiyey waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda iyo wada noolaanshahooda waayo nabaddu dalkan waxay u tahay lafdhabar aad iyo aad u ballaadhan nabaddu waa qaali nabaddu nabad baa naas la nuugalay nabad baa lagu naaloodaa nabadgelyadu waa qaali waxaan u baaqayaa in kastoo hadalka la soo koobo in la yidhi hadalkaa la yareeyo gobolka Sool waxaan leeyahay nabadda ku soo dhawaada gogosha laydiin fidinaya 24 saac lagaga hadlayo nabadgelyada ku soo dhawaada badan oo nabadda jecel baa jirta oo imika meel ay wax baryaan la markaa baaq aynu u dirannaa waanaynu u ducaynaynaa ilaahay idankii waxaynu ilaahay ka baryannaa ilaahay inuu qulubteenna burcadiisu mariyo dhammaanteenna waxaynu meeshan u nimi keliya tahalku dhega halkaa ku qoran oo ah nabad ayaa naas la nuugale waxaynu saboot garaynaynaa ama taageeraynaa nabaddii ka dhacday gobolka Togdheer waxaynu ugu baaqaynaa gobolka Sool isagana inuu sidaasoo kale uu noqdo gobolkeenna uu noqdo gobol nabadaysan waxay kale inuu doonaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliland inay noqoto jamhuuriyad gobol ah nabadgelye ah oo nabadgelyadeedu aad u fiican tahay nabadda cidna looga sheekayn maayo annagu waxaanu nahay raggii ku barbaaray calanka saddexda midab leh ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee barakaysan waxbaan ku barannay waan ku aflaxnay markii dambena waxaan noqonnay mas-uuliyiintii ka tartamay ee xisbiyada qaranka iska sharaxay waxaa taa haddaanay nabadi jirin iskamaanaa sharaxneen kamidda hadan ka jirtay xaalad nabadgelyo ayaa lagaga jiray oo muddo 2 bilood la waday waxaan ku ammaanayaa dadkii doorka nabadgelyada ka soo qaatay ee ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland marka waxaan ku adkaynaa in nabadgelyada la adkeeyo nabadda naasna nuugale waxaa la soo gudbiyay suurkaad martaba soo qarsoon maaha soo nabadi saayida adiyo sida tawun maaha xafladdanu ay madaxda xisbiga kulmiye soo qaban qaabiyeen caawa burca ka dhacaysa waa xaflad
قيمة قارة له قيمة قارة كانوا هاي كل هذا هاي سيدا بورك هذا فوراً فحلمو حوشيني يا نبت قلية ده سلمة كانوا لهم تاقيني يا تيت هاي تيكوه كاكت عادي يو هتيت هاي تا دواتوين كاكوه كسوه كاكت عادي وقيرا ده لاسعانو مركاو وحوان عسل باسوق ومقابسين وجدوا عسل له وكنتي مستقبل كي يوري في آخر باش الرجال اللي هو وفكنا قلب بيجيس وكنت ريم جدا كنا شو ما دام هو هو باقي يوري هو قاعد يا راعي هاي نبض نبض نبضه قال لي إسلام نبضه هو بيقول نستحاد بيجني كي قبل عند نف نفلك أصدا يدرتا يدعانتا نوح محمد عبدي يا محمد طوكيو تلفيش قعدك بريق افريقيا برو واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه تومبات كش بنكرتها لبات تومبات كش بنكرتها